xafladani lagu xusaayay maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka oo ay ka dhacday hoolka weyn ee xerada qaxootiga dhagaxley ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, waalidiin, uqaal, macalimiin, haween, dhallinyaro iyo weliba qaybaha kala duwan ee hay-adaha samafalka ka howlgala xeryaha qaxootiga dhadheeb. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ka howlgala xeryaha qaxootiga dhadheeb, iyagoona ay sheegay inay aad u muhiim tahay maalinta loo asteeyey ee sideedaf oo ah maalinta haweenka adduunka. So as women, we have three projects. We have a project for men. We call it Men Aspire, both men and boys. We also have a project for women. We call it Women in Health, where we reach out to women who are above 18 years. We also have a project for girls who are here. It's called Girl First. So across all the projects, we reach out to women. So thank you very much. I want to wish you all the very best as we celebrate this Women's Day. May we continue to work extremely hard in everything that we do for the girls and for the boys, support the girls so that we can press for progress just like the hashtag is. On this day, this holiday is celebrated globally and with the theme of Press for Progress. Kan sanadkan hadda halgudhigiisu waxa waaya horumarka la gaaray horaha loo wado. Magacii waa Cabdiraxmaan Axmed Aadan, waxaan la shaqeeyaa hay-adda Handicap International ee gobolka Shaxarada, qaxootiga Dhagaxley iyo xerooyinka kale. Dhabta ah maanta waa maalintii 8 Maarso oo ku beegan maalinta haweenka adduunka, haweenka naafada ah gaar ahaan haweenka ku nool xerada Dhagaxley. Waxay la kulmaan caqabado kala gedisan, haddii ahaan lahayd kufsi, haddii ahaan lahayd in la cayo, marka dhibo fara badan ay kala kulmaan hay-adda Handicap International iyo hay-adaha kale ee isla shaqeeyo ayaa siiyo taakulo dadkaas la nool naafanimada ee ku nool xeradan. Dhanka kale, bulshada ka soo qayb gashay ayaa si isku mid ah u ammaanay inay maanta tahay maalinta caalamiga ee haweenka, ayna aada ugu faraxsan yihiin dhammaan haweenka ku kala nool daafaha dunida. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalintii haweenka adduunka, waan soo dhaweynayaa, aad baan ugu qanacsanaa uguna faraxsanahay. Waa maalinteydii, waa maalintii haweenka adduunka ooyaana xafladda waa maasha allah. Dadka waxaan ku buraarin lahay dadka hooyooyinka inaan la dhibin oo laiska daayo waa hooyo, marka waxaa la rabaa hooyada inaa la ilaayo in shaxeeda oo laga xadgudbin aa la rabaa hooyada. Marka hooyo meel walba joogtana waan salaamayaa. Salaan Aadan Cabdi, Raadiya TV-ga SBC, xeryaha qaxootiga Dhadheeb.